مدح دغميد كاوايييل وحقار الدالينيار وعقوياهن لابيانتا يميد بلشاد عاريقابو ويسوكوسو بحاي بيرتا حورياد نورا تو اما غالاد عاريقابو ايا مدحوينها قران كجموريادة سومالي لان مدن موسى بيح عبدي وغم هاد عليي مقعابستا وسيرك عصوب وساردا كالوميسيقا يهورمارينتا حيباها سومالي لان حمود ورسام جامع وحينا دمانتو دادك هالكاسي كهالي اي ادو سودوويين وهالكاسي هنباليو يبوغادين نوغادرين وسيرك عصوب إيقونا كو تلمامي وسيرو دحايا برشادا كونا تلمامان وحقابد هرومار اسكوواد برشو إيه هوغان توسان حفلات دنمان تا واحا اسكو يمي كورتي دي قبر كساناك دقما دي عارقابو سلادين تيدي بغره ديدي دانا يري ديدي وايير كيدي بيسكو يمي هالكو حانو تاقن نمان تا إنا نهمبالي ينو وسيرك عصوية وسارة دكالومي سيغا محمود ورزمات شامع همبر يبان لينا هاي مدحوينا وكو همبر يينا وسيرك أمك عابي محمود حرسمات شامع دي او وسير بو حكا لغي وسير كوغيكي هوري او سارة بيراها امكانا كالغي وسير كالومي سيغا يا خيرات كبادة محمود ورزمات شامع وهالغا بدل اسوه غلي انو كالوغدو الحسو ياكل ميه وسير يوحي كسر يوحي لمدكا وحالا مدنا مدحويني ان بدن بانو محمود هالك كهن بليين إني إلى يوم مدحويني هراء سلايو إنت أبو وحن الله إن هروب كده من هلا بيحيو وعد ما تصنت هاي ما تهدد بيحسي محمود شا محمود ورسمة شامع هدد وسير بو حكى لك تاي آدي آد بعض ما تصنت هاي كلا سلام يا مدحوينها محمود ورسمة شامع وسير بو حكى لك waxaan soo dhaweynayaa maxamuud warsame jaamac oo in badan halkan u soo galay siyaasadda maanta ku guuleystay wasiirka gobolka sanaag maxamuud warsame jaamac aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa dadayadan imka raacal gaabo waliba inta badan wasiir ku xigeen ayuu madaxweynuhu loo maxay tahay lagu wareegay laakiin maanta wasiir buu la soo baxsantay madaxweyne marka xiga waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ومحمد ورسمة شامع ومقعابة وسير بوحا واكو واحد بليين لنا واكو قول الشغين لنا وسير بوحا كدقين محمد ورسمة شامع وهم هاد علين لنا وحنو لانا يوسير حيلك اللي قوم مقعابة الله كوف ضدهيو أننا قونا واكو بربر تاقن هاي وسير ككلو ميسيق ايو حيبها آدي آد بان اسود دوين لنا وحنو لانا هاي madaxweyne imikun baad aan halkii ay ku haboonayd aan buuxisay aan maxamuud warsame jaamac aan hadaan nahay waayeelka gobolka sanaad oo dhamaan isu dhan waanu hambalyeerayna waanu soo dhaweeyayna waxaanu soo dhaweeyayna wasiirka cusub maxamuud warsame jaamac oo madaxweyne jamhuuriyaddu uu magacaabay wasiir buuxa ugu horeyn waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo in badan aan ka codsanay maxamuud warsame jaamac inuu nooga dhigo wasiir buuxa haddii uu maanta naga aqbalay magacowday wasiirkii sanaag wasiir buura ah wasiirka maxamuud warsame jaamac oo ah xeebaha iyo kalluumaysiga reer sanaag waxaanu leenahay hambalyo waana soo dhaweynaynaa وانا كل شغين هنا وسير كعصب محمود ورسمة شامع ولا قد جاي وسير بوحة واه وسير كقلومي سجا يهرو مركا هذه آه أذبان فجوهم بليين هنا وحنو هالك نتاجنا إنه هم بليينه وسير كعصب محمود ورسمة شامع علي أو مدحوينه هو يجمدي وسارد كقلومي سجا وزير وهم بليو هم بليو إلهي هالك هكوا أسترو وإن بدن aanu la higsanaynay inuu gaaro wasiir wax badan aanu doonaynay ilaahay mahadii maanta uu gaaray kursigii uu ku fadhiistay oo hambalyeynaynaa waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha ku dhiirreeday ee nooga dhigay madaxweynaha wasiirka buuxa dhammaanba waxaan leeyahay wasiir ku soo dhowow hambalyo waan ku soo dhoweynaynaa gobolkaaga iyo deegaankaaga iyo degmadaadii maxamuud warsame jaamac oo ah wasiir hadda lasoo magacaabay aadna aan u jeclayn inuu xil loo qabto weynaha ku hambalyeynaynaa magacaabista maxamuud warsame jaamac uu noogu magacaabay wasiirka buuxa aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa maxamuud warsame jaamac ayaanu u hambalyeynaynaa madaxweynaha
wasiirka buu waxa ka dhigayna oo waan baliyeynayna madaxweyne waxaan leenahay madaxweyne waad ku mahadsantahay xilka aad u magacowday maxamuud warsame jaamac maxamuud warsame jaamac wasiirka kaluumeysiga iyo khayraadka badda hambaliyo baan leenahay wasiirka kaluumeysiga iyo khayraadka badda maxamuud warsame jaamac isagoo wasiir ku xigeen ah buu gobolka wax badan u qabtay maantana mar hadduu noqday wasiir buura ah waxyaabo badan buu sii qabanaya anu leenahay hambaliyo halkaa waada siibtay madaxweyne waa kugula shaqaynaynaa xilkan uu magacaabay waxaan leenahay hambaliyo oo wasiirka keliya ee gobolka matala baan anugu odhan karaa wasiirkaasi madaxweynena waxaa leeyahy maanta waa asiibtay mardad maxamuud warsame jaamac noo siisay wasiirka kaluumeysiga madaxweynana waxaanu leenahay madaxweyne maantuun baad asiibtay maxamuud wax badan buu kula soo shaqeeyey ama wasiir aado ama wasiir ku-xigeen ama wasiir dowle aado wasiir maxamuud warsame jaamac shaacintiisa iyo soo dhowayntiisa waxaanu leenahay wasiir waanu ku soo dhowaynaynaa soo dhowow waanu ku tahniyadaynaynaa wasiirka cusub maxamuud warsame jaamac aad iyo aad baan u salaamayaa marka labaad waanu soo dhoweynaa wasiirka waxaanu ku leenahay wasiir hambaliyo hambaliyada waxaanu hambaliyeynaynaa maxamuud warsame jaamac wasiirka dhallinyarada muxuu ahay ee gobolka sanaag oo dhan matala gaar ahaan dhallinyaro ahaan si gaara ayaanu u hambaliyeynaynaa waxaan leenahay wasiir nin baad tahay gobolka ka dhex muuqda nin baad tahay karti leh aad baanu ugu hambalyeynaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland